سيالي طبعا قفين يكون دي متى يكون دي انتين سوق سوقي وينا ولو جنا سنة إن الجوي وهنتي ده أي هلك أكو بعضي قري أي ضد جناين أما حوشش أو دسنا أما لد جناب أنت سوق لنا يكون يكون جفتين ضد بنوادنا هوان يوم حا أستدنا يكون دمادين هذه هذا ما سنت هاي زكريا رضا شقاقة كده عادي وحلنا هنا لله وإنا إليه راجعون دلان كني يقوب تاني يو ماشان كسو جيدنو حاكد عيد غال عادوحن أهلية أنا لوبا هنين حل قادنا أكو أدنين نف يو مال بلقو هاي آدي هذا نوغوحن نهاي انتي وحكو قارين وحن لأي سمري مانا الله إذن كسيو أدنا ما سنتا أن واقر تايد دقال هذا سي محاد كلا سعوتان دقال هذا سي وانو دلاني ديغان كيبا نهاي وان لسعو دا عربا إنان باقو ديرو دادك دقن قبل كجدو إنا موجيان دقناشو يحسلوني أي كشاقيان بدوضو ويهانتدان وحاكلو ديري كوا وحاحل كاتقي مدحوينو كوحقينكا دولة قبلاتك جبلان مدحوينو كوحقينكا محمود سيد آدن يو وفدي وقامينا يو حلبانو يو وزيرو حير قران يو دولة قبلات أياماش جوغو ردحادينكا الرينتاس الرينتاس مركا وان أقولنا هاي وان سودو وينينا ددحادين توضا يو قابكي وحوودان لكن حوغا قبيل لغا بحيي مغالا دا بنان كيدا نجيرو او محايا هيداي دقال كان ايو دحيسي لبا قبيل الشيدان وكو قاميي دابدان يوسف الدشي لبا قبيل يو حال قبيل يوسف الدشي قبيل مركا دقال نو دحينين حماتنا يسين جرين دقال كا وقصو بيري دباتن فربدن لوغيستي مغالا دانا لغا ساري او مغالا دا باديدة دا دقن يا هلكا جوغو هادو قد باتيسن دوركي يو دباتد اي لنولين اي دروفا هادا اي كنولين او دبكو قبان دادنا وحي جوغان مغالا دي مركا اي دا اي دادك كا اريين او هال قبيل كانت اسكو قد تاقين او اريين او قمادين اي وليكو سوغيهين ولو اوجرو دباتا حقيا حقبا او نف يو مال بلا اوجرو مغالا دي او معنا بركا ايو محايا هادي نبالاني حسلوني اي نقطي marka arintaas waa ka waxannahay adii aanahay dhaqanka meel kasto aan joogno qof kasto muslimaana arin ugu adkaysan kara ma inta ma garatay aan waa gartay in dagaalkani ma dagaal dhawaan dhacay umba mise dagaal hore u jiray weey dagaalka maalmo kooban ka hor u dhacay faraqaadkaas laakiin waxa jiray laba qabiil oo hore wax u soo haysteen oo muddo soo socday khilaafkoodii ay jiray marka waxa dhacday dil u dhacay oo nin قبيل كان هذا بنان كجرو يو قبيل كي كلا كل أربعة هرقفت وده حيسي دجال كده حدا عي أما هرقف لبنان وده حيسو أنين وكل إنتي أي جرتي تبع دجال كان كعسي كده مركو دجال كي كعي وحا مقال جوا قبيل كده دجال مرو كده عي قبيل هذا ماشي جوا أما دت كماشي كوج رعسنا عيو أما دت كود وده وين وحيا لك سو جار يعني حقيقة واي مركا نن رح حسنا يا وحاجة سو جار دل ميت كيس الأركي كتب قبيل كي أنا مدقال كنا قد حينين حماته أنا قد حينين ودرس وناقي ولا نما قوة الجوجني أي جانب كي كلا عمرك ومدى مدقال كي يو حيابا ود حيي مدقال لصو قلي لصو صفتي مدقال قرير ما ماشي كده عي دب أكوها لك سمي قرينه والجو جوي هانتي نفيان ويكوبا بعدي مركا كده بدات وح هلك تجي مدعوينا يو وفدي وهو جامين يا تجي حب جوجنا لود واقعي حاجة حاجة بوينه في شيء waana la qaatay nabada naas la noogale marka waxa kalifay hada hadalka ah oo wareysiga waxa kalifay shan qodob oo ka soo baxday arintii shalay dhaxadinta ahayd oo ay soo saareen gudiga dhaxadinta iyo dawladda ay soo saartay oo qabiilka la rabay in lagu kala xaqsooro nabad iyo xasilooni lagu gaaro ayaa waxaan ka qabaa dood yar oo ku aadan markaan fiiriyay baaqa ka soo baxay dawladda qaabka xalinta ay u wado anagoona dhaliilayn in dawladdan ay tahay dawladdayni ay tahay aan ku qanacsanahay wax kasta oo dawladda ka soo baxa oo xalna lagu gaari karo laakiin sababa xalka dadku u dhaweyn karo oo cadaaladdu u dhaw ayaan u aragnay inaan baahino aan sheegno muuqafka aan ka qabnaan aan cadeyno inta ma garan waa gartay waxyaabaha dhaliilaysan qodobada kamida maxaa kamida lix qodob halka ka soo baxday qodobka koowaad oo ah inay fuushay xabad joojintii waa soo dhaweynayna waana fulinay qodobka shuruud la'aan aan ku fulinay madaxweynaha soo jooga Jubaland ayuu ku dhawaaqay TV-ga la hadlay warbaahintiisa markaan dhageysanay waan qaadanay xabad joojintaas waan qaadanay waan qabnaa mana ogolin xabad danba inay qof walaalay wax ku noqoto xabad joojintaas sidaan u qaadanay u fushay allana waxaan ka baryayna subxaana wa taala inuu dagaal dambe dhibaato dambe aanan anagana nagelin dadka walaalahan allah uu ka badbaadiyo
قدر كلامات نوحوها إن وده هذا الفورم ما ننتي سنين تا والقوة ده هذه الشيء يلا بده جانب سيلو جارو حسيلوني يسيلو جود ما ده دجال كمشة كجرو قدر كاسة أمريكا وحنك قمنا دجال كمشة وكده هاي دندن مقالة قبضين دندن مقالة كقحين مقالة دوا مقالة لو ده ليه هاي لو ده دقي هاي من هو البوا دقي هاي مركز دبا ما أنت قريه هذا كمان كون فاروق قاه بنان كجرو عيد كيس ومقالة بنان كذا دقي هاي وكم قي هاي marka waxaan is weydinay say u suurta gali karta ayadoo xabad joojinta ay jirto ciidamadii kuwana halka ay degan yihiin qolo meel laga qaxay qolo ay dhufeyso u qoday ay degan yihiin qolana ay banaanka jiraan say u furmi karta wada hadal arintaas marka aan leenahay qodobada wixii lagu soo saaray inaan mugteedaan ogaano ayaan rabnaa kaas qodobka waa dhaliilsanahay qodobka labaad qodobka saddexaad aan dhaliilsanahay waxa weeye kadib markii wada hadalka uu bilaabanayo inay xalin isoo ama say nabadgelyada ay mas'uul ka tahay Amisom ba magaalada degan walaalayna Raya Tobia oo wadanka degan oo nabadsugud u joogto marka waxaan is weydinay nabadsugada meeshii say u kartaa oo ayadoo dhufeysidii lagu jiro oo gurigeeyga laga soo sokeeyo ciidan uu ka soo horeeyo say arigu nabadgelyadeeda ay u sugeysaa midaas ay is weydiin mudan inta ma garan iyo annagu hal qabiil ayaa yaa micnaha meesha dagaalka uu dhaxmaray oo walaal ah labadaan haday nafii sheeydaan baa isku qaaday waxaan leenahay ka digtoonaadaano qabiil si labaad baa qabiilka la soo saftay oo dagaalka kamid ah labadii qabiil oo isku dhafsan ciidankooda iyo maleeshiyaadkooda hugunta ah ayagoo dhufeysi ka qoteen guriyaha aan leega duufiyay oo leega qaatay ayay dhufeys ugu jiraan madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay ku baaqeen wadahadal inuu furmo bilaa shuruud maalintii isniinta marka taay u noqon leeyso aanu soo dulmaray ciidan degan oo gurigeyga haysto aniga aan u soo dulmaray wadahadal aanu galayaa ila fahmaad inta ma garatay waa gartay in qasaaraha si guud inta aad og tahay maadaama deegaankii aad ka soo jeedo bal sharaxaad guud naga sii qasaaraha wixii dhacay si guud noogu dulmar 19 qof inay ku dhimatay ay ku dhinteen suuqi weynaa oo lagu ganacsanay in la gubay oo hantida ay halka ku baabacday guri ay dad deganaayeen ama xooshasha oo dhisnaa ama la deganaaba intaas oo qol inay ku gubteen dad banawaadana haween iyo maxaas dad inay ku dhamaadeen oo aad dhibaato aad u daran ay ka dhacday meesha marka waxa meesha ka dhacayna xasuuq iyo dhibaato waay dhibaatadaas waxay u baahan tahay xalkeeda in loo galo one by one loo saarnaado oo qabaailka dadka waxay leeyihiin dhaqan waxay leeyihiin soo jireen jiraan waay ma kala maarmaan qaabkii wax loo hadlin jiray qaab aan ahayn inay aragtida ay ka fogtaan u aragnaa arintaa intaa ma garatay waa gartay in fariinta aad soo jeedinaysaan ama baaqa aad soo jeedinaysaan maadaama nabadoonadii deegaanka aad tihiin ama gaar ahaan boogaaskii aad tahay maxay noqonaysaa aad wada maasan tahay fariintan soo jeedinay waa nabadgelyo waa barwaaqo in la wada gaaraa deegaanka inuu wixii hadda dhacay aysan ku soo loqonin dadka walaalaha inay burcada caloosha ilaahay subxaanahu wa ta'ala u soo mariyo laga shaqeeyo qaabkii ay walaalow ilaahayeen dadkan isdilay waa dad walaala dad isku aaba dad jiraana dad isqabo gabdha iska qabo walaalaha weligoodan aan kala guuraynin deegaan aan ku kala tegi doonin wax kastoo dhacan aan kala goyi karin waaye marka waxaan leenahay nabad ha lagu dadaalo nabada naas la nuugale qodobka labaadna wuxuu yahay guddidaan u jeedinaynaa waxaanu nahay dadkii dadka ka soo jeeday qaadi kara mas-uuliyadda iyo maxay eeday waxyaabaha meesha ka jiro dhibaatada xalinteeda aan raalli ku nahay qaab kastoo loo xaliyo laakiin wuxuu binaadanka aqligiisa diidaayo in lagu qasbo haddana aysan gaaraynin berri aysan gaaraynin wax kasoo laaban doonaan qatar aan noo muuqato qatarta in micnaha oo la daboolo qatarta in la joojiyo dad ay wada ogol yihiin oo ay wax ku aboonayaan in la sameeyo taasoo ah ciidanka degan guryaha dadka ay leeyihiin iyo meesha ay dadka ka qaxeen dhufeysyada ka qotay in dib loo qaado oo meel ay ku kala badbaadayaan ciidanka la geeyo ciidanka duur ku jira lasoo xareeyo oo ay magaalada soo galaan wixii magaalada ka barakacay nabad ugu baaqo dadka ay soo wada xaroodaan wada hadal gogosheeda la furo ugaasyada ay meel kasta ay joogaan ay imaadaan deegaanka arintaana si xasiloon oo daqiiqad aan dib dambe aan u soo laabanin loogu shaqeeyaan soo dhaweynayna wixii intaa ka baxsan oo ummadan u keeni karto dhibaato u keeni karto in micnaha laga fogaadaan soo jeedinayaa